dalka oo dhan khawaarij meel ay joogtay waxa ku dhacay niyad jab waa mahsantahay halkan waxa diyaar ku ah saddex urur oo ka kala tirsan guutada 14ka October iyo guutada 17aad gorgor ururkeeda labaad guutada 14aad ururkeeda labaad iyo ururkeeda shanaad iyo guutada 14ka October ururkeeda 84aad oo ururka ku sugnay halkan oo difaaca mas'uuliyadda difaaca lahaa 5 sano ugu dambeeyay meeshan ku sugnay waxay diyaar u yihiin taliye taladaada iyo awaamir kasto aad bixiso oo waajibka dagaalka naqato ama nooc walba naqato ha naqato waxay diyaar u yihiin in dalkooda dadkooda difaacaan waajib kasto ay aad siisana waxay diyaar u yihiin inay fuliyaan waxaan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dhaliya guushan waxaan rabaa marka ugu horeysa من لبد درجة إن أسكرتها من لبد درجة ليس هذا لا يسوق غرور عند الله سيو غرور والباء وعجوش قادنا يا نك دول قاد بدنو أتكيس بدن وحان قبع مركا إن دول قادتين إن دول أتكيستين هذا وقينا ماشى هذا لكتين ومدة مال والباء لقى أركي وحان همسنا ما أنت جوش هذا تجارتين ذلك أو خوارج مالي جوكتي وعكون عي نيت جبت